wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cade wareysi gaar ah siinay telefishinka Star ayaa markii ugu horeysay waxaan wax ka weydiinay inuu ku qancsan yahay xilka safiirnimo loo magacaabay ee dalkaasi Ethiopia oo saxaafadda qaar ka qoray inuu xilkaasi isla ka muujiyay xukuumadana ay ku kala fogaadeen Cali Maxamed Warran Cade oo arrintaasi ka jawaabay ayaa yiri anigu de runtii nin xaraaqo ma yihiyo uuligiiba de wasiirra warwaan dhici jiray waana soo bixi jiray marka waxaan waa calaf maaha wax qof binaadir ku shaqo leeyahay marka Ilaahay de ugu ma cadoon kartid yaani waxaan wax mahfuud ka ay ku qoran lahayd mahfuudka marka haday dawladda tahay haday midrota iyo hadii maanta booskan joogay tahayba waxaan wax ilaahay ka qoran maaha wax qof loogu cadoon karo laakiin de dalka iyo dadkayga iyo muxuu ahaay dawladdeeda waan la shaqeynaya marka wax cadoo jira haba yaraatee ma jirto dhinaca kale Cali Maxamed Warran Cade wax ka weydiinay inuu haatan kamid yahay xisbiga kulmiye maadaama oo xilkii wasiirnimo laga qaaday wuxuu ku jawaabay doortaan waxaan la shaqeeyaa dowlad baan la shaqeeyaa madaxweynaan la shaqeeyaa oo qarankaan u shaqeeyaa dowladuna xisbiga soo jeeda marka xisbigeedii dowladu waa isku mid marka halka wax laga qoday inaan jirin baan u maleynay sidoo kale Mr. Warran Cade waxaan wax ka weydiinay khilaafaadka inta badan soo kala dhex gala xisbiyada Soomaaliland oo kala jabiya garabyada arrimaas waa arrimo foolxun waa arrimo kharibin waa arrimo ka fog wixii aynu sameysanay xisaabta runtii saddex xisbi oo kaliya baan leenahay waxaan saddexda xisbi ugu soo koobnay inaan dadkan kala falqamin oo aan qabyaalad iyo gobolaysi midna loo kala bixin ee saddexda xisbi lagu qasbanaado oo ninka iyo xaaskiisa iyo labada walaali ay kala geli karaan oo mabda' iyo waxay aaminsan yihiin iyo qof ay barnaamijkiisa ama xisbi la dhacsiyeen raacaan laakiin waxaynu diidnay waxaa wax ka badan xataa waxaa la diiday nin muxuu ahaa independent candidate waanaaba soo sharix la maanta hadduu jiro independent candidate laakiin waxaa loo diiday inaan ta faraaro ku iman shacabkiina oo qabyaalada ka ilaalino oo gobolada ka ilaalino marka imikana waxaynu u baahanahay ragga madaxda ka xisaabta iyo kaadirka xisaabtuba inay ku sifoobaan ama ay noqdaan dad xilkasa oo muxuu ahay ku heshiiyey xisbiyadooda oo aan isqabqabsanin oo wax isu haneeyaya oo muxuu ahay si muxuu ahay shacabka ay u helaan meel ay ku hirtaan laakiin haddii masaajidka laga soo qeyliyo haddii xisaabta laga soo qeyliyo dee shacabkina diidad jab baa ku dhacayo xataa ciday doortaanba yaani garan baa laga yaaba marka waxaan ugu baaqayaa ragga xisaabta madaxda ka ah iyo kaadirka ku jiraba inay isku ilaaliyaan dadka ku jira maxaa xisbiyada xisbiyadana dhowr waa hanti qaran u leenahay imika dhowr iyo labaatan sano soo dhisaynay marka inay naga burburaan looma baahna dambayntiina wuxuu Warran Cade ka hadlay abaaraha xooggan ee dalka ka jira isagoo baaqyo kala duwan diray in abaar aad iyo aad u adag oo runtii dhibkeeda leh waayo dalka badankiisii way ka dilaacday waxaana muuqataa in muxuu hayay saddexdii bilood ee jiilaalka iyo saddexdii bilood ee dayrtu inay israaceen oo lix bilood oo muxuu hayay abaara oo isugu baxay xoolihiina runtii aad iyo aad bay u liitaan waxaana muuqataa xooluhu inay la'aanayaan haddaan Ilaahay ka soo gaadhin horta marka hore Ilaahay bay nooga baray inay raxmaadkiisa uu u shubo waayo makhluuqiisa isaga muxuu ahaayey u naxariis badan isagaana wax deeqsiin kara inaga wax la inaga doonayaa waxa weeye sida imi kama muuqata inaynu isu damqanno la isu arxamo waayo dadkaasu haddii boqolkiiba wax lagu qiyaasaa toddobaad inay dadkan reer miyi yihiin haddii boqolkiiba toddobaadkaasu ay shaqo beelaan xoolaha ku noola ciriiri magaalo iyo mid dhaqaale ayaa inagu iman kara Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star Hargeysa.